iyadoo ay abaaro baahsan ka jiraan gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxa maanta magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo si ballaaran looga tukaday salaada roob doonta waxana shacabka magaalada Ceer Gaabo salaada roob doonta kala qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani bara saabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceer Gaabo Culi Mawdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyna waxa fagaaraha garoonka Daala Stadium oo ahayd halka salaada roob doonta lagu tukanayay salaada kadib ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay innaga salaadna hunay hor joogna walaa ugu soo noqono ilaahay aanu noqono aan saaxibno deeqay leeyahay baahanaya ilaahay tubnaa ilaallah ilaahay ruuxaan qabalne degdega oo sabiicana ilaahay noogu dhaqso wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa isaguna halkaas ka hadlay dhammaantiis cafiya ilaahay uu isku keenayaa isaguna uu leeyahay ilaahay dunida dhexdeena iyo waxa aynu galay iyo waxa aynu sameynayno iyo wixii layna faray in ka baylayno waxaan inagu dacaaya oo waxaynu inoo keensanay dibadda toogashinka ilaahayna uu inoo furay yahay dadka Soomaaliland gobolada bariga iyo Soomaaliland sidii kalaba abaarta ay dhacday baa ka jirta waxa weeyaan abaar soo noqnoqotay waxa weeyaan mid dadkii dunyadii maanta ay meel alisa marayso dadkiinu ku mid sidayna dadkii ugu kulmanaa la doonaya inaynu isu kulmanaa la rabaa war dhexdeena wixii suufka ku xidhan aynu isu furro ayuu maanta dhigii qof kale wax sii karaya iyo kii qof wax sii karayaba iyo inaan waxba la hadhine aynu u aynahayno bixinno madaxweynaha gobolada bari buu kormeer ku marayaa xaaladda abaar soo socda wixii dadka gaarsiin karaayo iyo wixii aynu hayno dhexdeenu kala qaadi karaynaa loo socdaa sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu naxariisanayaa oo isaamaxa qalbigiina wanaajiya dhibta haysata in badan oo ka mid a dadkeennana u taraaxuma oo isu naxariista ilaahay wuxuu yidhi dhulka isaga naxariista taan samadaydinka naxariiste u naxariista in badan baa dhiban waxaanu soo maray dhul aad u badan waxaa nooga muuqday runtii dad aad iyo aad u daciifa oo dhibaataysan oo laga yaabo magaalooyinka inaan duruuftooda sidaa looga warhayn loo naxariisto waxaan aaminsanahay runtii haddii si wacan loo organise gareeyo loo abaabulo oo magaalooyinka waaweyn dadku ka sameeyaan oo abaabul fiican ka sameeya oo dadka oo dhami waxaa dhibtu inay u kala badan tahay dhibaatadu way jirtaa waa ballaaran tahay waa u kala badan tahay waa kala daran yihiin dadka ducafada ee aadka u liita waxaa laga yaabaa inay ka kooban yihiin inta dhibto haysa inay ka kooban yihiin in dadka gaar loogu fiirsado oo la qoro oo iminka waxaan arkay magaalooyinkaanu soo maray dadka magaalada degan baa la qorayo la odhanayay magaalada intaasaa degan wax ku siiya wax laga yaabaa in qaarkood meelo fogfog yaalin ku bakteeya kuwaasaa ka mid a waxa lanagu intixaamay oo taarikhusalam malcuunka ka mid ah oo waxaa ka mid a kuwa suwaalka isku dhajiyey intay yani waxoodooda banaanka yaaliin kuwaasaa ka mid a waxaa koobka xanibaya ilaahay aan ka boqdo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceer Gaabo.